waxaan ka sheekaynaynaa kitaabka caanka ah ee loo yaqaano Futuxul Xabash. Dad badan ayaa maqla buugga caanka ee aan soo sheegnay ee loo yaqaano Futuxul Xabash, lana qoray qarnigii 16-aad ama muddo haatan laga joogo 400 oo sano. Waxa uu ka sheekaynayaa dagaalladii iyo duulaamadii waaweynaa ee Imaam Axmed Ibraahim oo ku magac dheere Axmed guray uu ku qaaday buuraleyda Abasiiniya. Ninka kitaabka dejiyey waxa la yidhaahdaa Shahaabuddiin Axmed binu Cabdulqaadir binu Saalim binu Cusmaan Aljizaani, waxaanu ku magac leeyahay Carab Faqiih. Sida loo wada garan karo kitaabka kolkii hore, far ayaa lagu qoray, hase yeeshee nuqullo fara badan ayaa laga sameeyey. Haddaba nuqulka la daabacay waxaa laga helay magaalada Jazaair sannadkii 1883, waxaana helay nin ka shaqayn jiray culuunta ku saabsan dadyooga bariga deggan amase mustashriqiinta loo yaqaano, oo magaciisa la yidhaahdo Basse Rene, waxaanu ahaa nin Faransiisa. Waana ninkaa aan soo sheegnay, ninka kitaabka faraha intuu ku dhigay daabacay ee weliba afka Faransiiska ku beddelay. Sidaasaana loogu soo bandhigay dunida inteeda kale sannadkii 1898-1909. Haddaba soo saaritaanka kitaabkaasi wax badan ayuu ku soo kordhiyey aqoontii dunida ee Geeska Afrika. Ninka Faransiiskii waxa uu rumaysan yahay in Shahaabuddiin dagaalada intooda badan goobjoog ka ahaa, inta kalena uu ka ururiyey raggii madaxda ahaa ee dagaalada iyagu hogaaminayey. Ragga uu afka ku dhuftay in ay gacan ka siiyeen soo ururinta taariikhda waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Al-Amiir Xuseen binu Abi Bakar Al-Gaturi iyo Axmed binu Khaalid binu Maxamed binu Khayriddiin. Waxa kale oo iyaguna warbixinta ka qayb galay niman kolkii hore dagaalka galay iyaga oo Masiixiyiina, kolkii dambena Muslimay oo Muslimiinta la soo saftay. Dabcan nimankaas iyagii waxay war ka siiyeen dhinaca Masiixiyiinta. Waxaana ka mid ahaa ragga iyaga ahaa nin la odhan jiray Asmajaad Xaybi iyo nin kale oo isagu labada diimood kolba mid gelayey, laakiin aakhirkii ku dambeeyey diinta Muslimka, oo magaciisa la odhan jiray Cabbaas. Haddaba isku soo celceli, waxaan odhan karaa waxa uu qoray Shahaabuddiin waa war lagu kalsoonaan karo oo sugan. Intaasi waa hordhicii kitaabka, waana gogoldhigga taariikhda aan ka sheekayn doono. Carab Faqiih waxa uu ku bilaabay sheekada isaga oo ka warramaya sida Ilaahay ugu waajibiyey dadka Muslimka ah jihaadka, dirqina loogaga dhigay in ay lafahooga iyo diintoodaba daafacaan. Waxaanu afka ku dhuftay aayado iyo axaadiis fara badan oo taas la xidhiidha. Waxa kale oo uu xasuus ahaan u soo qaatay dagaaladii waaweynaa ee Nebi Maxamed la soo galay nimankii mushrikiinta ahaa ee ka hor yimid isaga. Shahaabuddiin waxa kale oo uu ka sheekeeyey halka uu imaamku ka soo jeedo oo ahayd buu yidhi inuu asal ku lahaa dadkii muslimiinta ahaa ee mujaahidiinta ahaa. Waxaanu sheegay in laba nin oo weliya ah oo la kala odhan jiray Shamsuddiin Cali binu Cumar Ashaadali Alqurayshi Alyamani, waa ninka shaaha iyo qaxwaha loo qabsado, iyo nin kaloo la odhan jiray Al-Imaam Mascuudiba, ay sii sheegeen in Imaam Axmed qabsan doono Abasiiniya buuraheega iyo banaankeegaba,
khasnadaheegana u hanti doono, kanisadaheegana u gubi doono. Sheekooyinka noocaas ahi waxay ina tusayaan sida raggii waaweynaa ee muslimiinta ahaa ha joogaan geeska Afrika amase jasiiradda Carabta ee ay arrinta iyo halganka ula socdeen ahamiyad gaarana u siinayeen. Kitaabka ninka qoray waxa hadaba uu gudbay in uu wax ka taabto taariikhdii raggii suldaanada ahaa ee boqortooyadii awdal xukumayay. Waxaanu ku bilaabay Sacaduddiin oo uu yidhi waxa uu lahaa laba wiil oo la kala odhan jiray Abuubakar iyo Badlaay. Badlaay laba wiil ayuu isna sii dhalay. Midkood waxaa la odhan jiray Maxamed bin Badlaay, waxaanu awow u noqday Suldaan Cusmaan bin Suleymaan. Abuubakar isna waxa uu dhalay laba wiil oo midkood la odhan jiray Cali, awowna wuxuu u noqday Suldaan Barakaat. Cali waxa uu dhalay Cumaruddiin binu Maxamed binu Atharaddiin binu Cali binu Abibakar binu Sacaduddiin. Inankiisii labaad waxaa la odhan jiray Asiir binu Abibakar, waxaanu awow u noqday Maxamed binu Abibakar binu Maxamed binu Asiir binu Abibakar binu Sacaduddiin. Inankii labaad ee uu dhalay Badlaay binu Sacaduddiin, magaciisana la odhan jiray Shamsuddiin, isaga tafiiri kama harin ee waa tafiir go'ay. Waxaa haddaba suldaannimadii qabsaday nin la odhan jiray Maxamed binu Asiir binu Abibakar binu Sacaduddiin. Muddada uu haysteena waxay ahayd 30 sannadood oo 30 sannadood ee ugu dambeeyey qarnigii 9aad ee hijriga ahaa, waqti iminka laga joogo 500 sannadood. Suldaanka isagii dagaal ayuu ugu baxay xagga iyo Abasiiniya, halkaasana muslimiintii iyo nimankii masiixiyiinta ay ku kulmeen. Hase yeeshee muslimiintii ayaa laga gacan sarreeyey, dad badanna waa laga laayey. Kolkii haddaba uu soo noqday suldaankii waa la dilay. Waxaa dilay nin 3 u ahaa oo la odhan jiray Maxamed ibnu Abibakar binu Maxfuud, isagaana suldaannimadii qabsaday haysteena muddo sanada. Maxamed qudhiisa waa la dilay oo waxaa dilay nin la odhan jiray Ibraahim binu Axmed oo ka talin jiray meesha la yidhaahdo Hobat, oo Hobat loo yaqaano, waana halka la yidhi imaamka ama Imaam Axmed ayaa ku dhashay. Ninka isagiina waxa uu haystay xukunkii muddo 3 bilooda. Ibraahim binu Axmed isna waa la dilay oo waxa dilay nin u shaqayn jiray Garaad Maxfuud. Garaad Maxfuudna xukunkii waxa uu haystay muddo 3 bilooda. Waxa isna qafaashay nin la odhan jiray Mansuur binu Maxamed oo dilay Garaad Maxfuud, baana taladii la wareegay. Waxaa dagaalla dhex mareen haddaba Garaad Mansuur iyo nin la odhan jiray Garaad Apuun. Muddo 5 bilooda haddii dagaaladii socdeen, waxa adkaaday Garaad Apuun, taladiina waa uu la wareegay, waxaanu hayay muddo 7 sannadooda. Waana muddada iyada ta degenaanshihii iyo xasiloonaantii ku soo noqotay, xaq iyo cadaaladna Garaadku xukunkiisa waa uu ku waday. Xumaan oo dhan waa uu joojiyey, sida khamri cabidda iyo qamaarka. Waxaanu farabaas ku qabtay niman qowlaysayta ahaa oo iyagu wax dhici jiray kana faa'iidaystay degganaansho la'aanta ka dhalatay xukun u tartanka. Dhulkii ayaa dib u camirmay, dadkii diinta ayaa dib loo xurmeeyey, waxna laga dhagaystay. Haddaba Imaam Axmed binu Ibraahim, oo ah ninka taariikhda iyo sheekadeennuba ay aad ugu socon doonto, waxa uu ka mid ahaa raggii dagaalyahamiinta ahaa ee Garaad Apuun ka hoos shaqayn jiray.
waxaan u yidhi ninka kitaabka qoray, Axmed Ibraahim waxa uu ahaa kolkii u yaraaba nin aad u maskax wanaagsan oo tala fiican oo geesiya garaad abuuna. Aad ayuu qadarin jiray una jeclaa. Haddii halkaa la marayo ayaa waxaa dagaal dhex maray garaad abuun iyo Abuubakar ibnu Suldaan Maxamed binu Asiir oo ka mid ahaa tafiirtii Sacaduddiin. Waxaan u yidhi mu'allifku, waxaa Suldaanka la socday Soomaali fara badan. Dagaalka qadhaadha ee dhex maray labada qolo waxaa ku dhintay garaad abuun binu Adish.